laisku kacsayda haday tala guracanto igu dido xaaja gara waydo labada geesood murtida laisku kacsayda tarmaqaate abaar gudinayay talahu gaystene isaga akilkiloo dhibkii sii ku aadinaye godobtiyo colaada xaninka galaya loo dayni tarmaqaate abaar gudinayay talahu gaystene isaga gilgiloo dhibkii sii gu aadinaye godobtiyo colaada xaninka laya loo dayni umadeena ninka kala gureega bayaan loo dayna hilbahooda ninka kadi jireega bayaan loo dayni umaysiga ninka nagu hayeega bayaan loo dayni umadeena ninka kala gureega bayaan loo dayna hilbahooda ninka kadi jireega bayaan loo dayni umaysiga ninka nagu hayeega bayaan loo dayni kaajada ninka nagu dileen weliga sindheeri hooyada ninka garifayeega bayaan loo dayni gaajada ninka nagu dileen weliga sindheerin hooyada ninka garifayeega bayaan loo dayni iswada gawrace isku garaabaynin geerida ragga doorbidee kumuxu wada leefayn yay galbane ninka kala gureega bayaan loo dayni gacalkan iswada gawrace isku garaabaynin geerida ragga doorbidee kumuxu wada leefayn yay galbane ninka kala gureega bayaan loo dayni gayageenu waa ku tageen gooni isku taagnay eengo gasha wada fiidsaneen garab iswada siinay durwaagii gawsaxa soolistee boqnaxa wada gooyay shawaynta ninka geeri baday sowla garan maayo shacabka inuu gabi ka lulay sowla garan maayo gayageena waa ku dageen gooni isku taagnay eengogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay durwaagii gawsaxa soolistee boqnaxa wada gooyay shawaynta ninka geeri baday sowla garan maayo shacabka inuu gabi ka lulay sowla garan maayo marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyay ee guri walba geesiiyo gobana laga duuxay xalaqii gashiga daaqayee gocandhadii keenay ee
هدفكيسي كلا كاسيريك عاليس ويدارتي كييقا حولا دوك فوري سولا كران مايو إنو قبلن قرديقاي كاريدي سولا كران مايو إنو قبلن قرديقاي كاريدي سولا كران مايو marka gabi indar garatadi jeelay sugu geeyay ee gore walba geesiyo qabana laga tooxay xalaqii gashiga daaqay ku cantadi keenay ee dadkiisi kala gaasiree gacalis weydaartay kayiga xoolaadu ku furay sawla garan maayo inu gablan qadhigay gaaridii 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 sawla garan maayo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحكاً لواحد من المبرتين برنامج شو آدي هذا حسن بدل أون إني قدر هنا برنامج كجبوتي توس كبحية أنا وحسن داليا عاو وحا بربر فردي أقول لي براجو وإلى حسن شير وذو مبرتين وحا وناكسن إنو نلو داقو أنا قلو كل يقو وحن جعل هاي دكيقة ومدى إلا مدر الجبوتي إني كبحان هاي عيل كي عرضا بركا إنت نداونا سايا إنت نداون دوتو وحالا إنك رسعدا برتا فيسبوك أو لايفا gadaal waxa ka daawanayay barta youtube ka waxa kale oo aan leenahay umada reer jibuuti meel walba joogaan haday qurba joogaan iyo haday gudaha joogaan waxa leenahay inta axmad aqna ilaahay afraad ku siiyadiyo inta xanuunsan waxa leenahay ilaahay madabtay xanuunku ilaahay xanuun aadi aad nacam ay ka baxaan ilaahay uga dhigo oo ha u qof aw khafifiyo in xasan kulay waxa barnaamijka jibuuti toos iyo jamcaha oo adigu madabtay mar walba aad daadisid جمعنا وجمع كل جمع جمع كوي هي كل برامج كمدر وحا وصل ديار سنه انكو حسن دياليه او برامج كل بعد بروجكت كسو لو حسن برامج كمدك داونه سنه كل بعد دو فرضت هي يا انت جلاك داون دو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورطه والسلام انت دك انا داونه يا السلام انت حسن دياليه ويسلامين ان مدى فرصمده ان waxa weeyaan sidii ay dadku nooga barteen jimca kastaba inaan halkan nuga soo bandhigno barnaamij aan kaga hadlayno arrimaha Djibouti khaas ahaan iyo guud ahaan baarimaha geeska Afrika markaas waxa weeyaan maanta waxaan leenahay waa jimca kale iyo barnaamij kale iyo soo dhawaad aan leenahay aad baad u mahadsantahay walaalkay Xasan oo kaaga mahadcelinaya kulliba intaad umadaada la wadaagayso wax wanaagsan dadkaagana aad la jeceshahay inay ka baxaan dhibaatooyinka iyo dhibta ay ku jireen حسن كليبا وحق سي ودغلنا برامجكي وكليبا ددكا روحان ان كرال غلينا كليبا هدي بدعيري ما دو كليبا قاردها جوغنو يا دوكان جوغنو يو افريكا كليبا سكوت باهين او كليبا دوينكا قربه واد بود بدايين لكن هذا لو حلو داغينا ددكي واحد وناسين وحال لنا شو دو هذا امدنا داونسا انت داون دو ثاني وحسن داليا حسن وكوسي سعلنا برامجكي ما دام ددكو او اد سويان برامجكو نو يها برامج توسا ummadu ay jeceshahay kulbo waxii aan sidno inay naga qaataan ummadeedana aan la jecelahay wax wanaagsan xasan kulliba xafiiska finanska ama madaxda dhaqaalaha wadanka maanta waxa la sheegayaa ama todobaadadan dhaw dhibaatooyin fara badan baa jira dalka Djibouti haday tahay dhanka dhaqaalaha wadana dhinaca shaqaalaha ina maratay xoolahoogii iyo lacagahoogii loogu yimiday oo dib jirto bal arrintaasi xasan bal walaalkay ummadada waxa la wadaagay sidii dhibti waxay ka jiray Djibouti xagga dhaqaalaha iyo dadka shaqaalaha Djibouti dhibta haysta iyo hawsha ku soo socota bal adiga lagaaga fadhiyo Xasan oo inaad ummadada la wadaagto Xasan oo arrinta dhibaatada xoog dhibaatada sawirta way jirtaa saad sheegaysaa Xasan oo wadanka bilaa mishahar laan baa wadanka ka jira shaqaalii dawladda uu shaqeynayay qaar baana ila maaminka qaadanin bishii hore ee December qaar baana mushaar koogi qaadin wali qayb baana qaadanin shaqaalii dawladda mushaar koogi waxa ajiiba in Soomaaliya oo dal burbursanaa ee dhaqaale haysan oo 3 sano dagaal ku jiray mushaarka waa la wada qaatay bishii December shaqaalaha dawladdu way wada qaateen Muqdisho waa la qaatay Djibouti oo la leeyahay oo Ismaaciil Umar iyo Jufadiisu ay ugu daaliyeen afarteen magaalaysan ugu daaliyeen horumar baan gaarno dayaxana laga dayaxana qala ka dhisanay balaayay ugu daaliyeen
bishii December ina soo dhaaftay 2019 sanadkii hore wali dadku mushaarada qaar baan qaadan oo bilaa mushaara marka sharciga wax iyadoo tisidaya oo uu la kireedan yahay la daala dhacayo in mushaarka dadka la bixiyo ay suurtag uu kariilayahay waxa uu Ismaaciil Umar ku qabtay arkay in Djibouti xaflad todobaadkii dhawayd xaflad baa lagu qabtay 210 qof oo Soomaaliye lagu abaalmariyay xafladdaasi abaalmarin baa lagu bixinayay marka kharashka inta leeg xaflada ku qabanayo waa mushaarkii dhow qof ay noqon lahayd min meshisi dadkii u shaqeynayay dawladda waxba mushaarkooda bixin la wuxuu ahaa xafladana waan qabanayaalay oo adduunka ay daawadalay Ismaaciil wada waa garaadka Ismaaciil Umar iyo afarta maadiirada iyo jaahiliinta anigii hore u oranayay wuxuu nooga soo ururiyay halkan geeris uu nooga soo guray afar wada jaahiliin oo isdaamin oo garanayn waxa dawlad la yiraahdo oo dawladnimada wax haysayna wax la cuno uuna tiilay inta la fariisto la hadlo laga soo baxo haysta kadibna xoolihii dawladda ummadu lahayd uu majarafad darsado la cuno marka waxa xasan uu taa ka sii daran ba mishaar la idii waxa ka sii daran iyadoo mishaarkii dadka ay ku shaqeynayeen wali la siin waxa ka sii daran hadana wuxuu mariyay usbuucii dhaweyd ama talaadadii aan soo dhaafnay ama salaasadii nin basad uu yaqaano sharci in xeerkii dawladda xeer ma aha in aad u qeynahayday in qodobkii dawladda ee budgetka ama dakhliga dawladda ay ku shaqeynayso sanadka 2022 ayaa la mariyay baarlamaanka ama golaha wasiirada een sharcigaasi la sameeyay wuxuu sheegayaa wixii dawladda dakhli soo galay iyo wixii ka baxay wuxuu sheegayaa in cashuurta loo sameeyay mushaarka waxa laga gooyaa cashuur dawladdu ay leedahay baa dib looga gooyaa mushaarka qof kastaba hadaba mushaarkii dadka xasan oo dib baa loogu noqday oo waxa la leeyahay mushaarka qaadatiin dawladdu lacag ma hayso ee mushaarkiina qaadatiin baa cashuurta lagu kordhinayaa mushaarkiina qayb la goosanayaa qofka 30,000 qaata ilaa 40,000 qaata 200,000 baa laga gooynayaa 30,000 waxay u dhigmataa sodon ku waxay noqonaysaa xasan oo ii sheeg $200 ninka $200 qaata 210 baa laga goynayaa marka wax ka dhigan tahay in qofka $200 qaata wax laga goynayaa lacag u dhigmata $425 u dhigmata laga goynayaa oo cashuur dawladda markaas kolboy si kordhaysa qofka $300 qaata $220 baa laga dhimayaa in lacag mushaarkiisa la qaadanayo waxa ka dhigan tahay marka afar loo qaybiyo mushaarkiisa meel bay dawladdu leedahay qaadanaysa cashuurti dawladda noqonaysa marka waa la kordhiyay cashuurti dawladda laga qaadanayo mushaarka cashuur baa laga gooyaa qofka mushaarku qaato waa la kordhiyay oo way beertay waxa biiriyeen waxay naleeyeen dawladdu lacag ma hayso oo maxay hayday in dadka laga soo saaraya oo cunaha la qabanaya baa leeyahay waa nadu tahayna nooshii Djibouti maanta salkii taaganta xasan oo sixir barar halku taagan yahay kiloogii hilibka 1,200 bay ku sii socdaa baa leeyahay kiloogii hilibka waa 2,000 waa uu ka badan yahay $10 wax ka badan buu kiloogii hilibka la staa Djiboutina waad garanaysaa kiloogii hilibku wuxuu joogayay $1 buu ka yaraa xasan oo kiloogii hilibku waad garanaysaa Djibouti imkana wuxuu kor u dhaafaa lagu leeyahay ba $10 marka waxaad arkaysaa xaaladda in hilibka xoolahan sheegay adigaan sheegayna marka waxaad arkaysaa xaaladda in ii sheeg muxuu ahaa xaaladda dadka Djibouti waa wadad dhimasho qarka u saaran nolol ay hayaan ma jiro waa wadadka nolol ee Djibouti waa qarka u saaran dhimasho sababtoo ah qofka koton kun qaadanayay faran oo Djibouti koton kun oo Djibouti waxa uu dhigmaysaa in ii sheeg waxa uu dhigmaysaa $300 ninkii qaadanaya Mareykanka Djibouti nolol kuma noolo oo waxba uma gaadho sababtoo ah koraankii kaliya korontada kaliya aqalka marwaxada ay ku socoto waa $10 marka uu yartay baa laga qaadayaa bishii kirada aqalka markaad bixisid $10 ama $100 bixisid qofkii waxba uma soo haraan Djibouti waa ilaahay baa ku sii ku nool yihiin marka tiibo hadana kordhiyay haddaba xasan waxay is weydiin leh waan dhageysan doonaa nin kamida wasaaradda maxayde budgetka ama maxayde maaliyadda Djibouti nin kamid oo halkan taraan baraadahay waan dhageysan doonaa ciyaalkiisina Canada geeyay iyo islaantiisi Canada dejiyay ninkaasi isaguna wuxuu leeyahay dadku adkaystaan oo dhexirka xidhan buu leeyahay nolosha waa iska adag tahay buu leeyahay marka haday adag tahay dadkiisu ku deynaa meesha oo isla lagu noolaan karayo oo isagu soo sheegayo lagu noolaan karayo ku deynaa marka taan dhaafna waxa weeyaan hadaba sidee wadankani mishaarkan dadka maxaa ka daraajiyay ma lacag la yibaa jirna maya asi wad sidee ma lacag la yibaa jirta maya lacag la yima jirta comme vous l'avez pu le constater durant la semaine depuis dimanche exactement le nouveau ministre du budget son excellence Ousmane Ibrahim Roblé
effectuer donc une visite de tournée. C'est une prise de contact, une visite de prise de contact dans les différentes directions. Et dimanche, la semaine a commencé avec dimanche avec la chaîne des dépenses publiques, notamment donc la direction de l'exécution budgétaire, la direction du contrôle des dépenses, la direction de la trésorerie générale et la direction de la dette publique. Et donc autour de d'hier même, effectivement, puisque dans la semaine, il y a eu d'autres tournées également, notamment des directions des études juridiques, des directions des ressources humaines et la direction du système informatique. Et hier matin, c'était la grande journée également de la chaîne, le volet recettes. Et hier matin, donc, c'était la direction générale des impôts qui constitue un maillon important dans la stratégie de développement et d'optimisation des recettes intérieures. Donc, la direction générale des impôts et ensuite la direction générale des douanes et des droits indirects. Ce sont ces deux grandes directions qui constituent, il faut le rappeler à ceux qui nous suivent, que ce sont ces deux directions qui constituent une grande partie, je le dis bien, plus de 70% des recettes intérieures de l'État. Ce sont avec ces deux grandes directions, je ne dis pas que ce sont exclusivement, mais c'est essentiellement avec ces deux grandes directions que les recettes de l'État sont optimisées et permettent de financer les dépenses. Dans l'après-midi, c'était autour de la direction générale, aujourd'hui c'est une direction générale, des domaines et de la conservation foncière. La direction des domaines, comme son nom, comme vous pouvez le constater et le savoir, s'occupe donc de la vente des parcelles terrains, de la sécurisation des titres fonciers, et constitue également de ces dernières années, cette dernière décennie même, une direction très importante puisqu'elle contribue une grande source de recettes pour le pays. Ensuite, c'était autour de la direction du budget, qui élabore le budget de l'État, une direction assez importante puisque le budget de l'État, c'est l'instrument, c'est la politique budgétaire économique de l'État pour l'exercice en question. Et ensuite, la direction de la comptabilité publique qui est en charge le suivi de tous les agents comptables des établissements publics. Dans l'ensemble de ces directions, le message du ministre du budget était clair. Premièrement, c'était d'abord de favoriser, de privilégier la reddition des comptes. La reddition des comptes, c'est-à-dire obliger, il faut que tous nos cadres et fonctionnaires se sentent obligés de rendre des comptes. Ça c'est la reddition des comptes. Et donc, à travers une gestion rigoureuse et prudente des deniers de l'État. Ça passe par une gestion rigoureuse et la rationalisation des dépenses, mais ça passe aussi par une stratégie de renforcement et d'optimisation des recettes. Le ministre a été très clair. Les objectifs sont très précis et dans un calendrier bien serré. C'est en un mot comment avoir maîtrisé nos dépenses et augmenter nos recettes pour pouvoir vivre, pour faire vivre l'État de manière confortablement et de manière décente. Parce que c'est de cela que dépend de l'action de toutes ces directions, de tous les responsables que nous sommes nous tous. Hein, nous sommes tous impliqués dans ce combat, dans cette lutte pour améliorer le bien-être et surtout le bien-être et la réussite et le développement de notre pays. C'est donc de maîtriser les dépenses et accroître autant que possible les recettes intérieures. Parce que la stratégie est de compter d'abord sur ses propres recettes pour pouvoir payer ses propres dépenses de fonctionnement. Et concernant les mesures phares de cette nouvelle année 2022, et notamment la loi de finances de l'année 2022, notamment l'article 7, il est rappelé notamment que l'article 15 du Code général des impôts concerne le barème de traitement sur notamment l'impôt traitement sur salaire, l'ITS, qui a été modifié. J'ai lu un peu partout, malheureusement, les informations, trop d'informations tuent l'information, on dit souvent. Il y a beaucoup de malentendus sur cet article-là. L'article 7 de la loi des finances du budget de 2022 est bien précis. Les barèmes de l'ITS, puisque je dois le rappeler, les barèmes de l'ITS ont été modifiés déjà dans la loi de finances 2021. Dans la loi de finances 2022, les barèmes de l'ITS qui ont connu un changement concernent deux tranches de salaire. Je le précise très bien, il faut bien essayer de suivre. C'est la tranche de 150 000 à 300 000. 300 000. Parce qu'il faut peut-être clarifier, avant, jusqu'à présent, c'était une seule tranche de 150 000 à 600 000.
c'était un taux de 20%. Okay. Aujourd'hui, nous avons scindé en deux. De 150 000 à 300 000, on passe de 20 à 22%. Et de 300 à 600. Et de 300 à 600 à 25%. Donc, au lieu d'avoir un seul taux, une seule tranche, et avec de 150 à 600 000 à 20%, nous avons scindé en deux tranches. Et le reste des barèmes reste inchangé. Donc, il faut vraiment être très clair là-dessus. Aucun autre changement. Et ça, c'était surtout, nous trouvions normal et logique même que celui qui gagne 600 000 ne soit pas taxé quand même de la même manière que celui qui gagne 150 000. C'est donc nous avons scindé en deux, mais le reste sans changement. Peut-être ce qui peut causer, prêter à confusion ou à peut-être à mauvaise interprétation, parce que la loi de finances, nous l'avons constaté, elle circule un peu partout dans les réseaux. Okay. Mais par contre, ce qu'il faut remarquer, c'est que la loi de finances est un document aussi à la fois technique. Elle peut circuler, mais la comprendre, l'ingurgiter et tout autre. C'est-à-dire que peut-être les gens voient souvent des tranches en disant de 0 à 50, il s'agit d'un taux de 2% et ainsi de suite, de 30 à 50 000, 12%. Non. Mm-hmm. Nous maintenons toujours en dessous de 0 à 50 000, il n'y a pas de ITS. Ça, ce sont les méthodes de calcul et qui sont reflétées dans le Code général des impôts qui sont mentionnées dans la loi de finances, mais ça ne veut pas dire que nous allons retaxer, nous allons revenir sur la décision du gouvernement de taxer les bas revenus. Donc rien n'a changé, si ce n'est, comme je le répète, comme je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est de scinder en deux entre 150 et 300 000 et en 300 000 et 600 000. Au lieu d'avoir une seule tranche de 150 à 600 000. Voilà, de manière claire, sur la partie ITS. Merci, Monsieur Simon Mabratou, d'avoir répondu à nos questions concernant les nouvelles mesures et notamment la loi. Merci beaucoup. ninkaasi xasan oo waan arkaynay in beenta uu shubay uu lahaa warqadan la soo saaray waa sawir waa qoraal uu waxba kama jiraan buu lahaa markaas beenta uu shubayay markaas waxa weeyaan beenta uu ninkaasi shubayo darkaysi waa been iska cad wuxuu shubayay oo dadka kala ahaa lacagta la goynayo mishaarka ee cashuurta laga goynayo mishaarka waa warqadun bay ku qoran tahay laakiin lama sameynayo uu lahaa dee ma fahmayo dowlad qoraalkay soo saartay lama hirgelinayo dadka la seexinaya waa nidaamyada lagu seexinaya waa kiniinkii hurdada waxa weeyaan mishaharka waa la jafi doonaa waana la dhimi doonaa waxay ku dhawaan doonaan dadka reer Jabuuti inay gaadhaan inaan furan iyo biyo la isku cuno waa inuu ka dhan xaafada la cunin baaba jiray furanka iyo biyaha la erin laakiin halkaaba la wada gaari doonaa si ku socoto sababtoo ah meeshani kooxdani fadhidaa koox maaha wadan baa sidii wadan loo dhisay taqaanay maxaan cunnay maxaan xadnaa lacagii dibaddana waa laga xiday oodaygu gudaar buu ku xidhay Ismaaciil Marwaad aragtay inuu u dhex tuuduraa gurigiisa oo ciyaalkii ciyaarsiya uu iskala ciyaaraa oo wadkiyaraa iyo gabdhuhu dhaleen buu iskala ciyaaraa gurigiisa qodiga halkaa uu dhex eega kolna uu suuxaa bay dhacdaan oo uu dhacaa markay xaaladdu way xuntahay la yidhaahdaan uu suuxaa oo ku dhex dhacaa bay dhacdaan koobka kalena halkaa buu iskaga ciyaaraa markaas dibaddii cid abaabka furta uu laayay cid la hadashay cid wax ka soo qaada buu laayay cid maxayday karaamaysay cid wax ka dhigta buu laayay lacagtii lagu shubayay Mareykan iyo Sacuudi iyo ku shubayeenna waa la joojay oo qasabadii waa la xiday marka wadankiina wuxuu noqday ubadkiisii iyo islaantiisii gabina qaatay qaaday noqotay way waxa weeyaan bob way kula kaceen dhulkii oo ninba intuu gaaray gacanta geliyaan weelka oo ay boobaan oo ay darsadaan markaas ma qaban karayo lama hadli karayo sababtoo ah islaantiisa iyo ubadkiisa waxay ka hayaan cadeymo sida qaraxyo iyo waxyaabo lamid u geystay Ismaaciil Mar bay ka hayaan oo looma naxayo banaanka la soo dhigi meeshan layskuma naxo dharamuus waa ama la isdhalo ama waxay la doonaa laysku ahaado markaas lacagta dowladda Jabuuti mishaharka wuxuu yidhi ku shuba bangiga la yidhaa Kag Bank ku shuba buu Ismaaciil Cumar bangigaasi Kag Bank la yidhaa waa bangi buga waxba kama jiraan bangigaasi haddaba muxuu sameeyaa lacagtii lagu shubay Kag Bank maxuu sameeyaa bangigaasi wuxuu dib u siiyaa gabadha uu Ismaaciil Cumar dhalay ee haybado iyuu dib u siiyaa wadarkiisii warqadani warqada halkaas ka muuqata sug way soo bixi doontaa tani waa tii mishaharka laga goynayay dadka shaqaalaha oo la kordhiyey lacagtii mishaharka laga goynayay cashuurta laga qaadayay shaqaalaha oo la kordhiyey weeyaan tani aad arkaysaani waa sharciyay markii dhaweyd soo saaray Ismaaciil Cumar dadka reer Jabuutina waa inay ogaadaan waxa dhici doontaba inay la raabin la mishahar qaata bilna ka booda baa soo socota marka dambe bil bilaash ku shaqeeya baa dadka la oran doonaa bilna iska dhaafa marka bisha bilaashka lagu shaqeynayo mishaarka waxaa la siinayaa ciyaalka Ismaaciil Cumar baa la siinayaa gabdhihiisan baa la siin doonaa oo ku tumanaya ama hoteela ku dhisanaya marka bangiga Kag Bank waa anagii mar hore soo bandhignay iminkana waa nay soo bandhigaynaa
wuxuu siiyey 4 milyan buu siiyey gabadha ismaaciil umar u dhalay, waa ta warqadu akhrista. Gabadha ismaaciil umar 4 milyan buu siiyey, bangigaasi 1 milyan baa ayuu ku shaqeeyaa, 4 milyan halkuu ka keenay waa mishaarkii shaqaalaha. Haduuna lacag kale oo khaayanimo oo bug ayna jirin oo mukhaadaraad iyo wax kale ka imanin ayna jirin, waxa weeyaan lacag bangigaasi 1 milyan buu ku shaqeeyaa dollar, 4 milyan oo dollarna uu amaahiyey. Marka miyay dhici kartaa qof jeebadiisa ku haysta $100 oo waxa lagu yidhaahdo $400 buu qof amaahiyey, wax dhici karaysa maaha. Wixii jeebadaada ku jiro baad jeebadaada qofka siin kartaa. Marka bangigaasi 1 milyan buu haystaa lacag uu ku shaqeeyaa oo dollar, 4 milyan oo dollarna waad arkaysiin. Gabadha Ismaaciil Umar hayey badan layidhaha buu amaahiyey baa layidhi oo ku iibsanaysa dhul, dhul bay ku iibsatay. Marka waxaad arkaysaa waxaasi waa mishaharkii shaqaalaha waxa lagu shubayo bangigan Kaagbankna waxa loogu shubay lacagta. Ma aha bangi jira, waa bangi buga oo waxba ka jirin. Bri meel ay dadku ku ashkateeyaan ma jirto. Britole markaad ashkato la yidhaahdo bangigaas albaabada loo xidhi shaqaaluhu way iska kala soconayaan. Dadka reer Jabuuti meel ay ku ashkatoon karaan iyo meel ay dacwad ku dhigi karaan ma jira bangigaas, sababtoo ah meelba kama jiro, waa bug, waa bangi buga. Xuutiyiinta leh, xuutiyiinta ka dagaalamaya Yemanta ayaa leh bangigaaba lagu leeyahay. Marka aynu bug yaata iska arkaysa waxba ka jirin. Marka waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxa weeyaan way iska caddahay lacagtu halkay marayso waad arkaysiin, lacagtiina halkay marayso waad arkaysiin. Marka shaqaalaha reer Jabuuti war waxaan leenahay waan ognahay inuu seefni dul taallo, inaanad hadli karaynin, inaan waxba samayni karayn dadka reer Jabuuti. Laakiin annagana la qaybsada informationka, annaga noo soo dira dokumentyada hay-adaha adduunka aan u geynayna. Ninkan maalinba maalinka si dambaysa abaabu kusii xirmi, isagoon annagu xabadba kaga siin buu carari doonaa ninkani. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dadka reer Jabuuti war cabsoonin, xaaladan la geliyo waad arkaysiin, nala qaybsada informationka aan haysiin walaalayo baan leenahay, sababtoo ah ninkani meelba iyuu ku xirmay imika waad aragtiin uu iska suuxaa talaadadii ama salaasadiiniba sida u yaqaano uu suuxay odaygu baa layidhi, oo xaaladii markuu arkuu suuxay baa layidhi waa kaawaad arkaysiin haybado. Ismaaciil baan 4 milyan siiyey buu leeyay bangigaasi, 4 milyan meeshu ka keenay ma garanayno, waa mishaarkii shaqaalaha wax siinaya ee lagu shuba bangiga. Dadka reer Jabuuti way iska wadoogiin bangiga inaa lacagtooda la geeyo. Marka ciyaalkii Ismaaciil Umar buu dib u siiyaa mishaarkii shaqaalaha dadka reer Jabuuti shaqaynaya iyo dowladda shaqeeya, 4 milyan iyo $200,000 oo dollarka Mareykankan siiyey buu yidhi. Marka bangiga xaguu ka keenay lacag ma haysta intaa leeg, ma haysta lacag intaa leeg, ee wuxuu ka keenay waxa weeyaan waa mishaarkii shaqaalaha ogaada sidaa ogaada. Marka waxa weeyaan xasanow meesha shaqaa dadka reer Jabuuti odagani uu sii xirmaya un maalinba maalinta ka dambaysana uska sii suuxi une. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti waa nanu ku celinaya war shaqaalaha dowladda waxbaa ka cabsoonin, nala qaybsada meeshan dowladdii ma jirto. Waad aragteen Cabdikariim baa mishaa saxiixiisii la sameeyey $700 million lagu qaatay oo bangiga dhexe la marsaday, waa saxiixii wasiirkii maaliyadda muxuu ahaa dakhliga Jabuuti, bijetka ayaa la marsaday saxiixiisii inta la samaystay oo falsia ama fooye inta la samaystay baa lacag lagu qaatay. Marka waxaan leenahay war maashaa ka gaabsanina cabsoonina la soo daaya baalaha hay-adaha u geynayna maalin kastan. Maxayda qoraal iyo report aan u tabinaa hay-adahana, ninkani gidaar buu kusii xirmayaa, ciyaalkiisii iyo waxaan dhulka boobayana waxay qaadeen oo dhan waa laga daba tegayaa, layskuma daynaya. Aakhiraaday tagaan iminka adduunka waa layska daba tegayaa, oo meel ku badbaadaysa ma jirto. Xoolahii waa iska dhiibi waana lagu xuri. Wayay xasan, aad baa u mahadsantahay, halkaba kaga gudbaynaa taasi, waan sii gudbaynaa oo waxaan gudbaynaa su-aalaheenii kale. Adigoo mahadsan maadaama oo dadka mishaarkooga iyo maadaragtay dhaqaalihiira ay qaadanayaan weliba dadka mishaarka aad u yar iyo kuwa maadaragtay dhexba inayna karayn oon ogahay oo Jabuuti wixii ka jira waan usoo joogeynay oo shaqaalaha Jabuuti ay ka howlgala yaan ahayn. Dhibaatooyinkuna aad bay u fara badan yihiin, laakiin ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadeeda ilaahay uu badbaadiyo, ilaahay ummadeeda nacam dhaqaalahooga dib ugu soo celiyo. Xasan, aad baa u mahadsantahay, waan ku soconaynaa barnaamijkaasi kale. Waxaad hadda istuugtaagaya xasan oo kaa weydiinaya su-aal, iyadana su-aal iyadana meel daaweyn oo su-aashaasina ay fiican tahay inay dadkuna la wadaagaan, bal arrimaha Itoobiya iyo siyaasadda Abiy Axmed iyo maanta halkay joogto, iyadana bal istuugtaaga xasan. Waa runtaada horta xasan, oo arrinta Itoobiya waan ognahay dhibta xoog leh ka dhacday Itoobiya waa la wada ogyahay. Dhibtaasi dagaalka ka dhacay ee u dhexeeyey qolada isxulufaysatay oo maamulkii Abiye oo ay isxulufaysteen urur jabhadaha Amhara, jabhadaha Mucafara iyo maxay Eritrea, waxayna ka wada hortageen ii sheeg waxayna ka wada hortageen
tigreegii bay ka tag hortageen ama TPLF bay ka hortageen dagaalkii xoog lahaa dhacay. Waan ognahay halkii wax mareen, waan ognahay inaa markii ugu horeysay dhulka tigreeg la galay, laakiin markii labaad tigreeg waa cad caasimadii Addis Ababa soo gaadheen 100 kilomitar iyo wax lamida. Kadib waxaa soo dhex galay arrintaasi Maraykankii uu yidhi tigreeg halkaa ku noqa, la yidhi abyan waxa la yidhi ciidankaaga kasoo gurmay dhukaas diyaaradaha ku duqeynaysay dadka shacabka jooji baa la yidhi, wada hadal la bilaa baa la yidhi, culays baa la saaray, cunuqabateyn baa la saaray, gidaar baa lagu xiray. Waad aragteen ninkii abiye abiye uu ogolaaday markii arrintii sidii ahayd, culayskii uu dareemay inuuna baxaynin buu arkay, xaaladuna ku xuntahay buu arkay, markaa uu ogolaaday abiye inuu saxiixo. Ii sheeg muxuu ahaa inuu ogolaado heshiis la galo TPLF uu la fadhiisto. Wuu ogolaaday abiye markuu ogolaaday inuu la heshiiyo TPLF waxa ogolaan waayey oo tiika biyo diiday amxaaradii baa ka biyo diiday. Amxaara waxay tidhi ma ogolaanayna anagu sababtoo ah dhul la yidhaah walkayd baa jira oo ay qowmiyado yar degaan sida raya iyo qolooyin la yidhaah ay degaan dhulkaasi. TPLF iyaga dhanka dhankoogay ku biirsadeen oo waxay dhahaan dadkaas anaga ay ma ogol yihiin, laakiin amxaara tiri maanta dib baanu soo qabsanay ma bixinayno. Eritriyana ma ogolaanayna tidhi inaan dagaalka joojino oo tigreegan dagaal baan ku wadaynaa. Haddaba iminka sheekadii markii hore xulufadii samaysnayd way kala furfurmatay. Abiye keligiibu goonin taagan yahay oo TPLF buu wada hadal la bilaabay iyo oromadii buu la bilaabay, jabhadii oromada iyo TPLF buu wada hadal la bilaabayaa. Mucaarad oo dhan inaa la isku keeno wada hadal dowladda dhexena waxaysaan la doonay abiye la waxeeye, laakiin mucaarad oo dhan ma wada ogolo. Marka waxa dhacay maalmahan dambe kunanaal kumam jabhad amxaarada ayaa tegay Eritrea, xagga Eritrea tegeen, Eritrea tegeen. Marka Eritrea iyay ka furteen saldhig amxaarada, jabhadii amxaarada xaggaabay kasoo duuli doonaan iminka arrintaabaa socota, xaggaabaa duulimaadka laga soo qaadi doonaa. Marka waxay ka dhigantahay halkaa marka duulimaadka laga soo qaaday wax la maraya dhulka cafarta la maraya, waxay ka dhigantahay cafartiina dagaalku waa la gelinayaa iyadna way galaysaa. Marka Tigray waxay dagaal ku dhici doonaa, la isugu imanayaa ee dagaal ku dhici doonaa waa dhulka cafarta, sababta dhulka cafarta u dhexeeya Eritrea iyo amxaarada dhexdooda waxa ku jira waa dhulka cafarta. Marka dhinacan galbeedka markay ka timaado amxaaradii, barina ka timaado Eritrea, teran garoonka lagu ciyaaraya la isku leynaya waa dhulka cafarta dhexdiisa, halkaa baa laga doonaya laga dhiga garoon. Marka Tigreeguna waxay xasuuqi doonaan, waa dadka cafarta bay xasuuqi doonaan laga dhiganayo garoonka. Marka arrintaasi ma dhammaanin, dagaalkiina ma dhammaan, ee waxa weeyaan iminka waa la yar kala joogsaday wana la isku nasanayaan muddo. Marka waxa weeyaan marka abiye uu ku qasban yahay inuu TPLF haddii la yeesho wadahadal hoosaaneed baa u socda, waa iyagii oromadii way labadaasi way ogol yihiin, kuwii kalena waa la sugayaa. Marka maalmo mar dhow waxaa dhacaysa inaa shir lagu qabto Kenya, u badan tahay inaa shirka laysku yimaado lagu qabto wadahadalka, halka inaa lagu qabtay u badan tahay oo Kenya lagu wada hadlo ayay u badan tahay dowladda dhexe iyo TPLF halkaas bay isku yimaan doonaan. Marka waxay taasi ku muujinaysaa inuu jawigii isbedelay, dagaal xaaladda Ethiopia isbedeshay, dadkii u haystay inay waxani ay siyaasaddu saar tahay way ku jabeen. Ninkii Jabuuti joogay caaqina wuxuu dhinac u ordu garan lahay oo kolna TPLF telefoon kula hadlaya, kolna abiyo kula hadlaya oo u jahwareeray. Isagu waa wuxuu isleeyahay kolba kii badii hoosta ka galaayo waan ku jeclahay iyo adaan ka helaa ku daaliya oo u faaniya siyaasadaadii libaax baa tahay ku daaliya. Marka TPLF iyo oromo midkii waxaan ujeedaa abyes midkii raxaday ayuu weli garan lahay Ismaaciil Umar uu ku wareersanya. Marka taana waa halkaa waayay xasan su-aal yar baan halkaa ku dhex dhigaya anigoo su-aashaas mid ka gudbin oo rabo inaan ka gudubno. Su-aasha ku dhex dhigaya waxay tahay dowladda Ethiopia uu abiye uu madax ka yahay iyo xukunka Ethiopia sababtay maad aragtay dhinaca iyo utagayeen Seylac iyo badda Seylac, arrintaasi maxaa ka jira xasan? Oo arrintaasi oo si degdeg ah noosoo gaadhay waan ognahay inay baddaasi Seylac qabsadaan sida badda u helilaayeen qowmiyadda ama maaragtay taliska dowladda Ethiopia. Arrintaasi xasan iyadana ayay noo yar dulmar adigu raali. Waxa weyn xasan, nin baa qoray arrintaasi la yidhaahdo Ruben la yidhaahdo oo ka hadla geeska Afrika taageerana taageerana maxay Soomaaliland ay ku xiran yihiin. Ninkaa baa qoray arrintaasi xasan oo maqaalkaas qoray, laakiin laba mid bay noqon karaysaa maqaalkaasi, labadaba way noqon kartaa, si kastaba way noqon kartaa. Waxa weyaan inuu yahay maqaal
loogu talagalay in dadkan Soomaalida laga horkeeno abye oo xulaal loogu abuuro abye oo laga horgeeyo Soomaalida bay noqon kartaa sida Soomaaliland iyo wadanadan xeebaha in laga horkeeno oo la yiraahdo abye culays lagu saaro sababtoo ah Mareykanku si dadban bay iminka abye doonayaan meesha inay uga saaraan marka ina dadkan laga horkeenayo oo waxaasi la tuuray oo kelmad la tuurayna way noqon kartaa dhabna way noqon kartaa wax dhabna way noqon kartaa waa suurtagal oo musabbiix wuxuu yidhi abiye wuxuu soo waday warka mahaysiine maxay bilaabaa na gara mariye buuri marka kelmad caynkaas uu maray yidhi kelmaddaasi waagii uu yidhi iyo hadalkan marka adeegtid marka waa wax istagaya waa suurtagal arrin suurtagala laakiin xasan oo taan haya anuu maxay officialkan haya wax weyaan ama officialkan hayo waagii dhaweyd ismaaciil la seexday heshiiska kii beereftoo la seexday markay talada hayeen waxyaabuhu u ogolaa waxaa ka mid ahayd inay tijuuro ka samaystaan xero weyn oo ilaa 30,000 oo ciidanka badda u joogaan maraakiibtooduna ku xidhaan marsada ku taala maxay ahayd tijuuro inay halka kusoo xidhaan oo halka digid ka dhigtaan ciidanka badda Ethiopia bahayd marka waddan 30,000 oo ciidan ay u joogaan ciidankii waddankuna 30,000 u gaaraynin waxay ka dhigan tahay dowladda tahay ma jirto marka Ismaaciil wuxuu ku talagalay inay dowladda Jabuuti ka dambeynin isaga oo dabadii cidba halka kursiga ku fadhiisan oo sidaa ku baabacday buu isagu waday laakiin sida aqligiisa weeyaan isaga laakiin siduu doonaya isaga ma noqonayso sababtoo ah waxa weeyaan isagu waxbuu rabaa waqtiguna waxbuu wataa waqtiguna waxbuu wataa marka ma noqonayso siduu doonayo isagoon baabaxaya taasi baa jirtay xasan oo taana waa annagii warqad ka qornay ee abiye kan idhaabiyo waagii uu soo fadhiistay meesha war waxaan idhi meeshani maaha baan idhi maxay ahayday abiyo maaha baan idhi meeshani meel kubad lagu ciyaarayo wadanka dad baalaan idhi taad wadid ee doonaysa inaad ciidan xeebaha Jabuuti ku keenti ama dhulka cafarta noqoto ama dhulka ciise noqote wadankan Jabuuti iyo dhulkan dad baa iskale taana waxay keeni doontaa dagaal diimeed inaan dagaal diimeed ku kacno oon ku hortagno iska hor yimaadaan dadka xeebaha degan iyo dadka buuraha degan inay iska hor yimaadaan oo ay masiibo abuurto iyo u badan tahay marka naga jooji baan idhaahay waalidan Ismaaciil Umar oo kula hoos ordayo naga jooji waagi baan abiye nidhi warqad caynkaas aanu qornay oon ka wargelinay markaas abiye in waagaa daba socod arrintii inuu ka joogsaday ma garanayo laakiinse waale caynkaas uu waday oo ninku waa yara qalqaali marka waxyaaba caynkaas uu waali waday laakiin isagu wuxuu fahamsanayn inay dagaal abuureyso Tigreega ka dhexdhacday isagii ku bixi waayey tu geeska Afrika oo dhan Soomaaliya oo dhan ay dagaal isku qaadaan iyo Ethiopia laguma kala baxay waa tii lagu kala guuriyay noqonaysaa iyo noqon lahayd xasan arrintaasi marka anuu officialkeen hay wataa laakiin tani sidee ilaahay waa suurtagal waa wax dhici kara hadalka ka soo dhacay afkiisa musabbiixii ayaa ku cadeynaya uu yiri mar hore uu yiri wal ma haysiin waxa biya soo wada ilaah baana garan mariyay buuri markii shirka lagu qabanayay baahidaar baahid ay shirayeen farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea iyo abiy ay shirayeen waqti yar kadib baahid markuu saa yiri marka waxay ku tusaysaa inay suurtagal tahay xasan arrinta dhinaca kalena way noqon kartaa Mareykanku inuu loo tuurayo kelmad yar uu loo tuuray oo ah inuu dadka Soomaalida ku kiciyo abiye aad baad umaadsantay xasan waa ka gudbaynaa taasi waxaan u gudbaynaa su-aalaheenni kale adigoo mahadsan aadna dadku maaragtay ku dhegeysanayaan ummaduna aad bay maaragtay xiisad bay u qabaan maaragtay barnaamijyadaada waa ku sii soconaynaa xasan barnaamijka intiisii kale waxaan galaynaa marxalad hadda waxaan sii galaynaa aad u culuseeduna oo waqti aad qoto dheer aan soo marnay marxaladaasna waxa weeye xasan sheekh xareeb oo igu garan fadhiga arrimihii ka dhacay gobolka aad joogtid ama magaalada aad joogtid Swiss waxaa jiray marar dacwado aad isku furteen gabadha madartay Ismaaciil Cumar oo hay-ada ah iyo ninka la yiraahdo Tommy Tayaro oo isagana gabadha Ismaaciil Cumar intiisa qaba Fatima Cawo bal arrimahaasi iyo xaaladdu halkay joogto iyo dacwadii sida ay ku dhammaatay iyo dacwadda halkay taagan tahay waayo ummadda dadkii dacwaddu way wada sugayaan halkay ku dhammaatay maxaa natiijada uu ku gaaray xasan maxaa dacwadii ku dambaysay iyo dadku isweydiyeen bal arrimahaasi iyo dacwadeedii iyadana waa lagaaga fariyay xasan caawana hal wada dhageysto waxa weeyaan xasanow waa horta waxaa jirtay ninka la yiraahdo Tommy Tayaro ee gabadha Ismaaciil qaba ninkaasi dacwad buu dhigtay halkan uu leeyahay xasan sheer wuxuu ka sheegay diyaaradahaygii buu mukhaadaraad baa lagu qaadaa diyaaradahaygii buu sidaa uu been uga sheegay anigana been iga sheegay marka dacwad buu dhigtay waxaa todoba taa kadib maalinta uu dacwada dhigtay anuu ma ogeyn xaakinka umaayo yaro yidhi dacwad caynkaasaa jirta waana la dhexgalayaa maxaad leedihiin
وانا من باني للمحكمه دي وانت جاي انا مو جاي عدا دعوه دكتي واكيد ماشي اللي يوصل المحكمه دي ويرك اللي يقصوا قاضي سوى كوح وطا وكسو كريستي ان محايري بان حان فرانسيسكو كسو كريستي دال انت اصحابتي ايسكم وقت عاين بوتي مركز صدح نين بيعاين ان انا كل جيبانها ان يغو صدح نين ايغو لبي وحق عاني لي ميدي لبي عاين ايغو لبي هادنا اولي بقاب قادمة قادمة هي دولي بعد سكمة هوري من وضجال عادي ويسو قادم أو كرتي مية لأن هي دجال عادي ويسو قادم قادمة هي إيوه قادمة هذا نوحي و وحن وحن سكان ربي تاعن كقول له مركب حوي أن دعوة دي ويسقوا دكتي يا تان أنا وكل دجاي دجال كا دتك وصو كريستي والله بيكلين تي ويسقوا دجاي وحلو تبيه محكمة محكمة بان الله ويا ريا أو حوي أن مرلو بان الله يبي دونا labadaya daba wax weyn wana la warbixin doona isagu wuxuu leeyahay diyaaradahan aan la oo xasan ba been iga sheegay oo muqaadaraad baa lagu qaaday mid kastana way isku ogtahay jibuuti diyaaradahan inay diyaarada loo iibsaday in muqaadaraad ina lagu guro ina lacag been la mariyo oo lagu meedo cid kasta way isku ogtahay marka waxa ajeeb ah ninkan yar inuu dawaqsan yahay la leeyahay toomi diyaarada uu lahayn buu sheeganaya tiyaabka waa taa diyaaradahan goor miidiyo waa hangaraleyna Francisca xafada xafadaha maxayri saarsel xukuminka la yiraahdo uu galay isagoo meelaha iska cagaagan oo iska socdo oo Colonel Knight Club ka shaqeysanayo kuna wax ka shaqeysanayo faan macawo guursaday gabadha Ismaaciil Umar buu guursaday Djibouti buu tagay magaciisa lagu qoray wixii wadanka laga dhacay ba magaciisa lagu qortay Ismaaciil Umar ku qortay marka uu kulay waxaan aniga alaab uu ku dagaalamayaa uu dacwad maxkamad digtay marka waxa ku tusaysa inuu dawaqsan yahay ninkaasi oo weesahayn marka imka maxkamadda waa loo yeeri doonaa aniga isaga marka waxaan hor fadhiisanaynaa xaakimno yaan hor fariisanaynaa labadeeduba dood baa noo furmaysa anigu soo bandhigayaa inuuna waxan isaguna lahayn uu wax uu sheeganayo tahay isla markaa waa inuu difaacayo cadeeyaa u jiraa war waa kan la iibsaday diyaaradaha oo lacagtan baa ku iibsaday waa inuu jiraa marka waxaan sugayay maalinta uu uuran doono lacagtan aniga iyo loo iibsaday waa tan cadeyntii waa inuu jiraa sababtoo ah inta maxkamad la yimaado lama jiraa oo diyaaradaha igu iga ceebeyay ninkan meeshan ma aha baashi lama jooga xaafadaha dhul baa ku furay ma aha waxa la sugayaa inuu jiraa maxay hayday in waa kan diyaaradaha lacagtan baa ku iibsadeen uu raado hadaba xasan oo faa'iidada ay taasi leedahay anuu waxaan rajaynaya ma imanayaan oo saanu maleynayo oo ninku uu cabsanaya sababtoo ah dalkan markuu noo yimaado Swisska arrintaas dhamaato in dimu ma socon oo nala joogi doona halkan dhowr sano nala joogaya marka waxa weeyaan uu cabsanaya inuu imanayo ma maleynayo laakiin anuu waxaan jeclaa inuu yimaado inuu maxkamadda yimaadaan aad u jeclaa sababtoo ah warqadaha uu la imanayo ku dagaalamayo oran doono war waa kan aanan la diyaaradda maxaa lagu yaa iibiyay marka la raana iibiyay waraado waxay noo fasaxaysaa taas xasan oo inaad dacwadi biya maalkiiga iyo cadeeyma gacantisa ku keenay maxkamad horteeda wuxuu ku cadeynayo cidda ilaa diyaaradahan waxa loo oranayaa yaa la noo sheeg baa loo oranayaa diyaaradahan leedahay aniga leh salaada ay sidii misaacid kale ay diisay waa inuu keena cadeyntii cidii ay diisay diyaaradahan marka markuu keeno diyaaradahan cidii iibisay waxay taasi noo fududaynaysaa dacwadii ahayd biya maalkii iyo xoolo wadanka laga dhacay ee Faransiiska socotay bilowgeegi inaad dib loo bilaabo iyay adkeynaysaa dossierkii ama file kalka ka furnaabay adkeyn doontaa way cadeyn doontaa sababtoo ah isaga ku hor cadeeyay maxkamad hortiida waa markhaati ma waa markhaati bila hadalka taas markaad maxkamad wax ku hor cadeeyay marka waxaan jeclahay markaas xasan oo arintaas aad buu fiican tahay markay la qabto maalinta la qabtay baashay dadbacadana waan ka wargelin doonaa dadka haddii dadka loo ogol yahay inay ka qayb galaan ay daawadaanna waanu sheegi doonaa dadka oo cid iman karaysa way daawan kartaa waan weydiin doonaa dadka miyay iman karaan oo daawan karaan baan oran arrintaasi maalinta maxkamadda haddii la yiraahdo waa loo fasaxayaa dadka way daawan karaan waan ka wargelin cid iman karaysa way iman doontaa marka arrintaasi waa arrin aad u fiican waxa weeyaan wax ashkatay bay islahayeen iyagii baa dayqad uga la galay